hogamiyasha ahlus sunna macalin maxamuud ayaa isku dhiibay ciidamada dawladda Soomaaliya iyadoo uu soo dhamaaday dagaalkii ka socday dhuusamareeb hadaba macalin maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arintaasi hadaladiisina waxay u dhaceen sida tan waxaan jecelahay inaan hal kelimo meeshaan ka soo jeediyo marka ugu horeysa ummaddii soomaaliyeed ahlu sunna wal jamaaca iyo qolooyin kaleeto oo aan marka iyagu ahlu sunna nisbadeeda magaceeda sheegan mid kastoo ay ahaayeenba oo meeshaan dagaalku ku qabsaday dhibaatada xoog lihi ku dhacday habad iska socotaahi ay meel dheer uga wada daba tagtay wax dhintay iyo wax dhaawacaba yeeshay dadweynihii oo la kulmay qax iyo dhulkoodii oo ay ka baxeen waxaan u soo jeedinayaa tacziya kaamil ah oo aan leeyahay wixii masiibada ahayd oo idinku dhacday waa idinka tacziyeynaynaa waxaan leenahay acdama allaahu ajrakum ilaahay ajrigiinna ha weyneeyo wa axsana cazaa'akum sabarkiinnana allah ha wanaajiyo waghafara limaytikum wixii idinka dhintayna ilaahay ha u naxariisto waa la wada xanuunsanaynaa runtii annaguna haddaan nahay ahlu sunna wal jamaaca xaqiiqda markii la yidhaahdo urur siyaasi ah ma ahan ahlu sunna wal jamaaca ma ahan dad adduunya doon ah ma ahan dad madaxtinimo doon iyo meel kaleeto doonaya ma ahan waa dad caqiidada islaamka iyo ummadda caalamka oo kulligood aan la kala soocin inay gaarsiiyaan jecel inay nabadgelyo ku wada noolaadaan in ay isdhaafsadaan wax alla wixii faa'iidooyin ah hadday ganacsi leedahay hadday leedahay wixii sutar kale in ay isdhaafsadaan inaysan isku gaalnimo xugmin oo aysan dhiiggooda bannaysan dhaqankoodana in laga dhaco aysan bannaysan intaas ayay ahayd waxa lagu yaqaano ahlu sunna wal jamaaca macnaheeduna wuxuu yahay sunna waxaa la yidhaahdaa wixii ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ama qowl ah ama ficil ah ama wax dhacay oo aan waqtigaas hortiisa ka dhicin laakiin uu ogaaday uusanna nahyin ah isku raacaani ma noqon karaan wax la odhan karo ahlu jamaa qaybahooda ay ka mid tahay ahlu duruqi suufiya oo lagu yaqaanay dalkan Soomaaliya kuwii xorriyadiisa u shaqeeyey kuwii in ummaddan caqiidadeeda la bedelo lakala dagaalay wax taariikh qoran weeye oo la yaqaano marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo markaan aragnay waxaan bistoosnay oo garanay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon ee aan ogolaanno oo aan niraahno waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Telefishinka Caalamiga Star TV.